kulanti waxaan wax isla dhameeyntii ba khiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada daawadayaal warka caalamka oo idin ka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm qodobada daawadayaal warkaan idin ku hayna ayaa waxa kamida xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo shahaadooyin gudoonsiiyay dufcadii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burca University wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad martiqaad ah oo loo sameeyay ciyaartooda gobolada Sool iyo Haysimo wasiirka xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu shahaadooyin gudoonsiiyay dufcadii shanaad ee barata caafimaadka degdega ah ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idin ku haynana waxa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka boqortooyada Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in dhinacyada isku haya waddanka Yemen laga dhex wado waan siyaasadeed si loo soo afjaro dagaalada ka socda dalka Yemen. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa haatan isagii oo fidsan. xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa shahaadooyin gudoonsiiyay dufcadii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burca University. Warbixin amurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan. Munaasabad culus oo ay ku qalin jabinayeen dufcadii shanaad ee ka baxda jaamacadda magaalada Burco tan iyo waqtigii la aasaasay oo ku beegneed 2004 ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda. Dufcadan iyo ajiradoodu dhammayd 220 arday oo ka kala qalin jabiyay kuliyadaha caafimaadka, horumarinta bulshada, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulka gobolka, degmada, ganacsato, aqoonyahanno, waalidiin iyo ardayda jaamacadda ee ka qalin jabinaya oo ku labisnaa hoggaanka astaanta u ah qalin jabinta. Kuwaasi ay wajigooda ka muuqato farxadda iyo didiilada iyo guusha ay ka soo hooyeen muddadii dheereed ee wadeen waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleeban Dirir Cabdi ayaa ka waramay hadafka iyo yoolka jaamacadda isla markaana hambalyo u diray ardayda. Maalin weyn bay noo tahay inaannu halka kan aad markaati nooga noqotaan ardaydii dufcadda shanaad ee aanu si nabadgelyeynayna. Cidi aan ilaahay ahayn ma sheegi karto qaybka waxa jira, laakiin waxaanu nidhi waynu qorsheyn karaa. Markaa qorshihii aan maalintaa qorsheynay waa kan maanta dhididkiisii iyo dheecaankiisii aynu ku soo gaadhay maanta inaad xidhataan taajkii digriiga. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa isaguna hambalyo u diray ardayda, waxaana geesta kale uu ka waramay xaaladda dalka uu marayo isagoo ku tilmaamay meel wanaagsan. Waxaa qof fishan leh aragti badan masiixdiisa ka shaqaysiiyey. Marka waxaa la rabaa war elitiskii baa tiin maanta jaamacaddii waa dhamaysan 220 arday oo maanta ka baxday jaamacadda Burco. Waxaa la idinka rabaa research inaad hadda masiixda ka shaqaysaan. Maxaynu samaynaa anigu waxaan rabaa intaynan maanta ka baxday jaamacadda Burco inaad shaqo wada helaysaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, ganacsato, aqoonyahanno, qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco, duqay waxgarad iyo gudoomiyaha ardayda ayaa dhammaantood sheegay hadallo ku wajahan waana iyo dardaaran ay siinayaan ardayda. Intaasi kadibna waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii qalin jabinaysay. Magaca? Faadman Xalaad. Faadman, maxaad ka qalin jabisay? Waxaan ka qalin jabiyay Faculty of Nursing. ayaan ka qalin jabiyay oo top up degree aan degree ku qaatay. Dareenkaaga balcabiro iyo maanta? Wallaahi dareenkayga maanta maasha allah haddaan cabirada waa farxad aad u badan ayaan dareemayaa. Xoolaha runtii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay fursadan aadka u qaaliga ah ee soo martay, taasoo aan u mahadcelinay ilaahay subxaanahu watacaala uu suurtageliyay inaan maanta first degree kuwaad ka qaato jaamacadda Burco. Magacay waa Cumar Cabdillaahi, ka mid ah ardayda ka qayb jeesta jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT. waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halkan ardaydaydii ila galaaska ahayd kuwii jaamacadda ula dhiganayay maamulkii jaamacadda waalidkay dhammaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Islakaysa dareenkayga maanta waxaa lala waxaan ku cabiraa ma jirto ilaahay waa marka labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mahad iska leh. Magacaygu waa Axmed Iliis Cabdi, ku magacdo rajacaysanan. Runtii farxad laga farxaday bay tahay
aniga oo qalin jabinaya iyo xaaskayga oo qalin jabinaysa anagoo ah isku fakar ka wada baxnay ama kulliyada miraha runtii aad farxadaan la soo koobi karin ayaan dareemayaa cabdirsaaqow gabagabadiina wasiir dowlaha mas-uuliyiinta jaamacadda burco maamulka gobolka iyo degmada ayaa shahaadooyinkii iyo hadyadihii kala guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay cabdisaaq faarax cabdilaahi tv-ga qaranka somaliland burco وزير كحيان كأمنك اي وزارة الرماها قدها سومالي لان ايا شهادو ينقدوسي دفع دي شناد اي كقرين جبسا عافيمات كقرقار كدق دق اه اي اقاتين قار كمدا اي دمدا الالة دا حيبها سومالي لان واربحنا مرتاكو سابسان نوحي نوسو دياريي واكوري محمد فوسي مناسبة دنيا توبر مدو طبن عشاء سعودي لوغو سوحيري يتوبن سركالو كترسن عيدان كي لالا بدا ايا وحا لبري قرقار كدق دقا هيا دينا عافمات كا وقهورينا وحا مدشن كاها اللي وسير كحيقين كام نيجي وسارة داريمها قدها سومالي لان عبد الداهر عمود ايا كل رادو عيدان كي اينا اقوانتنا برتين وقفا ايدين دونا شعب كسومالي لان هذا الذي سينا وحا كمدها محمد دير كديرنا ويسكيمن دورايو ادنا ايدنا مالنا بارباري دونتو انت من كبردن بينا هادينا الى دونايا ان شاء الله سكيشا يسراكي الحلينكا يدبلي دبا سنيا ان اي ريان تسبلينكا ايدن كينا الى ليان هادية جيرالي او نكو abaan duulaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Yusuf Ibrahim Abdi oo isna madashan ka hadlay ayaa ka waramay in ay tahay tan dafcadii shanaad ee dhinaca gargaarka degdega ka qalin jabisa sidoo kale waxa uu sheegay in aqoontan ay kor u qaadi doonto tayada ciidanka aanay wax badan ka tar doonto ilaalada badda iyo khatarteeda Dr. Saadna Aadan dhaqtar oo jaamacadda Gaabta oo baraysay saraakiisha caafimaadka gargaarka degdega ah ayaa u ballan qaaday in afar sarkaal ay siin doonto waxbarasho bilaash ah waxaana ku dardaartay in aqoontan ay barteen ay ku cilciliyaan ugana faa'iideeyaan ciidanka kale waxaan idinku deeqay oo aan ugu deeqay maxaan ku jiraa laanta badda ee dalkayga Soomaaliland afar deeq barasho labaad ii keenteen oo imtixaankii ka gudbay labadii kale waxaan idinka aqbalay haddii ay degreegi keenay waayeen inaan diplomayaasha aan siino kharash idinku ka imaayo marka uu ka socday hay'adda AU Cab Nasta oo toobarkan bixinaysa ayaa madashan uga mahadnaqday saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha iyo jaamacadda Adna Aadan oo aqoontan iyadu siisay gabagabadiina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyay saraakiisha dhameystay gargaarka degdega ah وزير وزارة خيرات كبيرة سومالي لنا وحاو كاقيب قاتي مناسبة مرتقاد اه او لغو ما موسي ايار تويغا كاكرا سعودة قبالة دا صول اي حاي سيمو والبحينا مرتاكو سابسان وحاي نوسو دياريي وكوري عبد الميس وزير وزارة بيها سومالي لان يو قبدا موادنين او كدغان عاسمة دهر جيسو كسو تشيدة قبالة دا حاي سيمو يو صول ايا مناسبة هاري ما شرفية دو سيمي يي حرالك كوبيد عاكتي قبالة دا صول اي حاي سيمو dumar kan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay kala hayeen wariisii Abshir Haaji Daahir iyo Cibaado Diiri iyo Artan iyo Qaali Xuseen Raage iyo dhamaan haween tiro badan oo ka soo jeeda gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa waxay sheegeen in casuumad harima sharafeed ay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan ciyaartooda gobolladaasi waxaa kaloo ay ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda biyaha xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada barasaabada labada gobol ee Xaysimo iyo Sool wasiirka wasaaradda biyaha Baashe oo gorayn kulankan hadalka jeediyay ayaa uga mahadnaqay gabdhaha casuumadda soo abaabulay waxaana uu sheegay inuu casuumada noocan oo kale isaguna ku marti qaadi doono ciyaartooyga labada gobol marka waxaan idiin rajaynaynaa guul waxaan idiin leenahay waxaad tihiin dhalinyaradii barto kuwii mustaqbalka dalkan madax ka noqon lahaa baad tihiin waa inaad murtisan had iyo goor funaan iyo akhlaaq wixii aad gobolladan aad soo martay rag dhalinyaraa baa tihiin oo waa laga yaabaa qaarkood inaanay horeba halka ugu soo safrin wixii aad halka ka aragteenna waxaa gaarsiin doontaa deegaankiinna ee wanaag iyo soo dhoweyn iyo wixii aad halka ka aragteenna inaad dagaaladeenni kula noqotaan oo aad u sheegtaan ayaan idiin rajaynayaa xildhibaan koore iyo barasaabada labada gobol ayaa iyaguna ku ammaanay dadaalka iyo dardarta uu wado gobolka Xaysimo iyagoo Ilaahay uga baryay gobolka Xaysimo inuu ku guuleysan doono tartanka ciyaaraha
gabagabada lagu qabanayo caasimada Hargeysa ee garoonka Hargeysa stadium waxa ayaguna halkaas ka hadlay haweenka casriyumada qabtay oo uga mahadnaqay ciyaartoyga dadaalka ay ka muujiyeen ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahay ha idin fududeeyo anaguna waan idin la faraxsanahay waan idin la jibaysanahay waan idin garab taaganahay guul baad soo hoyseen magacaad kor soo qaadeen haddii aad garoonka cagaaran ee Hargeysa u soo gudubteena guul iyo guul darraba waan filanana waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi ka in telefishan qaranka Soomaaliland Hargeysa geesta kalena gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer ku tagay goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Boorama warbixinta murta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan wax magaalada Boorama ka socda diiwaangelinta kaarka muwaadinka iyadoo dadweynuhu ogaadeen faa'iidada uu leeyahay qaadashada kaarka muwaadinku isla markaana ay ku fiilo ugu jiraan goobaha laga bixinayo kaarka dhalashada hadaba si aan xuquuqal ugu noqono arrimahaasi ayaa waxa kormeer ku soo maray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleeman Rabaax isla markaana sida ay goobahaasi shaqada uga socoto waxaan warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta goobahaasi iyagoo ka hadlayna waxa hadaladoodii kamid ahaa dadkii hore soo galay 4 bilood ee diiwaangelinta socotay dadkii hore soo galay kaarka ku siino isla markaana lagu diiwaangasho dad haddoo gudoomiye markii baahidii ay badatay dadkii kaarka inay galaan markii la doonayo ama inay qaataan doonayo wadii gudoomiyeen xarumo cusub aan furno gobol hadda gobol ka wadan wax ku furnay hal gobol ka furnay dowladdu waxa hal gobol ka furnay kaarka gobolka la keenay wax ku dhawaa konta ku dhawaa ku dhawaayeen ugu yaraa waxa bixinay imika 500 kun oo kaarba inay tahay dadka noo sharxaysan 2013 kun oo kaarba taala dadkii la hadlay joogay magaalada laakiin se waxa soo doontaa si seerteela bari wax bixin jiray 800 kaar imika waxa bixinay 400 kaar ama 200 kaar inta u dhaxaysan bixinay baanti gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleeman Rabaax halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu yiri Awdal oo runtii kaalaf aad u tira badan la qaatay ayna dhibaato ay adarkay santii sidii ku yugu loo taagan yahay inta runtii waxa jecelayaan loo fulfadeeyo oo dadweynaha intii hore isu diiwaangelisay ee kaararkan fara badan ay muhiimsa ku baahday ilaa konton kun wala bixiyay ilaa dhowr iyo toban kun oo tan idoo sheegay oo kuwan waa diyaar 2 kun maanta imanayaan kuwii dambe imanka la wadeeyna oo iman doonaan haddii ilaahay ka dhigo in cidii lahayd kaararkan ay soo doonato oo loo fududeeyo shaqadaha time badan bay shaqeeyaan 12 saacadood bay shaqeeyaan runtii si hawshu inoogu fududaato agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hawlaha guud ayaa ka qayb qaatay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay dugsi farsamo gacmeed oo loogu magacdaray dayax oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Warbixinta murta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyay wakiil Wariye Xasan Maxamed. Munaasabadan lagu daahfuriyay Dayax College oo ka mid noqon doona dugsiyada ka furan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana lagu baran doono farsamada gacanta ayaa xafladii lagu furayay waxay ka qabsatay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay gaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo hawlaha guud iyo sidoo kale mas'uuliyiinka socday wasaaradda warshadaha Soomaaliland. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdillaahi oo ah maamulaha Dayax College oo isagu ka waramay waxyaabaha ku dhaliyay inuu aasaaso maxadkan Dayax College iyo sidoo kale waxyaabaha lagu dhigan doono. Salaamada socotaan adduunka dalalka dhaqaalahooda dhisan yihiin waxa weeye waxa sal u ah warshadaha wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadahana ma suurta galaan haddii aan la helin xirfadlayaal sare oo takhasusad kala duwan leh. Abiib Axmed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay dugsiyada noocan oo kala iyo sidoo kale faa'iidada ay u yeelan doonaan qarankan iyo ummadan. Colleges-kaasi shaqaalaha badan ee dalka ka shaqeeya badankoodu halka ay xirfadda ka bartaan waa College of Art and Education-ka ama machadyada laga barto farsamada gacanta. Machadkan farsamada gacantu maaha mid farsamada gacanta oo kaliya lagu baran karee, waxaa laga baran karaa markaad doonayso inaad dadkaaga xirfad u abuurto. Bilowgii xataa literacy-ga qoraalka iyo reading-ka wax qoridda laftigeyga waxaanu leenahay dad badan oo xirfad leh
وأن وحنا قرين وحنا آخرين. أقسم أقول إيه وزارة دهولة أقول إيه جريئين تمدنا مختار محمد علي أي أسوقنا كور من فائدة ده أي لا ده هاي فرصة ما دقعنتو. practical كيو أركتو أو خبرتي أتكو قالتو سيلو حري يي أما الله بلا بيبل سيلو حري يي أما الله يك سيلو سمين يي أو practical رنتي وعوي يان قف قاسي أقول تي رسمي جهيد بوهستان رنتي وحن شعل هاي إن dirigeliyo mar labaad iyo mar saddexaad una mahad celiyo dhalinyarta soo abaabushay ama keentay fikradan in aad ka fiican sidoo kale halkaasii waxa ka hadlay Cabdullaahi Hargeysaawi oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland ahna khabiir dhinaca warshadaha oo isaguna ka sheekeyay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay farsamada gacanto gabagabadii halkaasii waxa ka hadlay ganacsade Aadan Brodo oo isaguna ku booriyay daayarta reer Soomaaliland inay bartaan farsamada gacanta sida si ay uga midhadhaliyaan hadafka ay leeyihiin wararka kale naga soo gaaray saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxilna waxa kamida shirkadda Buntis Maareen oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dhinaca kalluumeysiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta keentay magaalada Berbere kalluunkeedii ugu horeeyay ee ka soo saarto dhinaca xeebaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii ay muddo 4 maalmood ay ku maqnaayeen xeebaha fogfog ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Abukor oo kamid ah saraakiisha shirkaddaasi ayaa isagu ka waramay kalluunka ay ka soo saareen badda isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dhinaca badda isla markaana way badeen ay ku dhahan yahay kheyraad kala duwan loona baahan yahay in la barto sidii loola soo bixi lahaa waxa bishaaro iyo bil khayrno ah maanta in macaadi wadanka ay ugu horeysay ay shirkadda Buntis Maareen soo fadhiday saad ka war qabtaan ku dhigeen waxa weeye wadankeena madhulkeena nimca fadhida maanta wataan macaadi alxamdulillah rabbil alamin waxa sharaf ii ah oo sharaf u ah qof kasto maalka shiray shirkadda Buntis Maareen in kalluunkii ugu horeeyay maanta uu soo degay oo ay bilow wanaagsan tahay bushaaro wanaagsan oo khayr qabana ay tahay kalluunka waa la wada iibsaday waanu soconayaa haddii la ilaahay gudayo dibadna uu gaaraya ilaahay waxaan ka baraynaa way naga aqbalay ducadii xarunta kalluumeysiga ee magaalada Berbere waanu booqanay markii hawsha rogista kalluunka ay ka socotay ayaa waxaanu sidoo kale kula kulanay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkaddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxaan ay sheegeen inay kalluunka uu yahay kuugu horeeyay isla markaana uu gaadhay ilaa 6 tan oo kalluun ah oo ka mid ah kalluunka kala duwan ee ku jira xeebaheena isla markaana uu yahay kalluun fresh ah lana geyn doono gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kalluunkii ugu horeeyay oo ay shirkaddu ku soo dejisay dekada yar ee kalluumeysiga kalluunkaas oo dowladda u horeysay siday kalluun qiyaasii 15 tan kalluunkaas oo badidiisu yahay kingfish oo kalluun badan lagu jecel yahay waxaan runtii maanta isku dhex wadaan laba arrimood oo ah in shaqaaluhu ay processing-ka gudihiisa ku sameeyaan kalluunka horeeyay qaybta ugu horeysay kalluunka waxaan ku sameynay inaannu barafayno baydho dabadeedna aanu miisaano dabadeedna miisaanka marka ay ka baxdo aanu markaasi ku wareejino ganacsatada si ay markaasi wholesalers ay ula wareegaan oo dabadeed marka ayna ay retailers ay markaasi ku sameeyaan Is the first fish being landed by fishing boats working for Buntis Maareen in Berbere in Somaliland? shirkadda ka shaqeysa dhinaca kalluumeysiga ee Buntis Maareen oo xafiiska ka furatay magaalada Berbere ayaa markii ugu horeysay keentay kalluun tiradaasi leeg iyadoo marba mar ka dambeysa ay soo badanayaan shirkadaha ka shaqeynaya dhinaca kalluumeysiga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kana howlgalaya xeebaha dalka ayaa waxa ay taasi keenaysa in ay kalluunka ay ka qaxa qabtiraan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana uu dalku kalluunka u dhoofin doono mustaqbalka wadamada dibadda maamulka degmada Madheera ayaa qalab la isugu jiray daawooyin iyo qalabka dadka curyaaminta ababa laxaad kale ka gudoomay maamulka cisbitaalka ama baad maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil gudoomiyaha degmada Madheera ayaa qalabkaasi isagu ka qaabilay maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa sheegay in qalabkaasi gaarsiin doono dadka u baahan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Madheera muwaadin u dhashay degmada oo qurba jooga oo curyaan ah oo gartay walaalihiisa curyaaminta iyo kuwa faaligu ku dhacay qaybo kala duwan
iyagoo u qaybsan qalabkan soo diray in uu soo gaadhsiiyo. waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, ilaahayna ha kaa jisaaid siiyo. sidii aad ugu talagashay baana nuu soo gaadhsiinay maamulaha cusbitaalka degmada oo aan halkan ku wareejiyey qalabkii uu soo diray Mustafe Axmed Jaamac. ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, ilaahay kheyrna ha kaa siiyaan leenahay. kastoo ka qayb qaadatay inay adeegan bulshada ay soo gaadhsiiso anaga ay nagu soo dhigto insha allah anaguna sida ugu haboon aanu u siin dano dadka adeegan lagu talagalay. imika waxaan ku wareejinayaa, waxaan leeyahay dadka ku maqan jaaliyadaha kale ku maqan dibadaha degmadan u dhashay, waxaan leenahay ku dayda Mustafe oo u keena waxa u baahan yahay dhakhtarku iyo waxbarashadu ayaan leeyahay. qalabkan ayaa la sheegay inuu soo diray nin qurbajooga oo u dhashay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasina uu ugu talagalay dadka walaalihiisa ee la xadkala. cabdisalaam xariish cusmaan, tv-ga qaranka Soomaaliland. caasimada hargeysana waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan caafimaadka qoyska, halkaas oo ay ka qayb qaateen arday ka kala socota afarta jaamacadood ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee xarunta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. warbixin murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wakan wariye Maxamed Ibraahim Dhimbil. tababarkan oo muddo 16 cisha uga socday magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Hargeysa, Alfa, Armas iyo Golisa, gaar ahaan kulliyadaha caafimaadka, ayaa qaybtii u dambeysay loo soo xiray ardayda jaamacadda Hargeysa. tababarkan oo ay iska kaashadeen hay'ada iyo BSI ayaa xiritaankiisa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socota afartan jaamacadood, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo ardayda tababarka loo soo xirayay. madaxa waaxda xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa, maamulka kulliyadda caafimaadka ee Alpha University, mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay jaamacadahan afarta ah ee ardaydooda tababarka la siiyey ayaa dhammaantood ku dheeraaday dadaalka loo galay sidii ardaydan ay u kasban lahaayeen aqoon caafimaad oo la xidhiidha badbaadada hooyada iyo caafimaadka qoyska. waxaanay ka warrameen mas-uuliyadda ay qaadeen ardaydan iyo cilmiga ay barteen muddadan kooban. mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, macallinkii bixinayay tababarka iyo madaxa cutay BSI iyo hay'ada iyo sidoo kale madaxa Human Resource-ka ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay sidii ay xil isaga saari lahaayeen aqoontan u korodhay isla markaana ay u gaarsiin lahaayeen ardayda kale ee jaamacadahooda iyo cid kasta oo fariinta badbaadada hooyada iyo caafimaadka qoysku ay qusayso. waxaynu ballannay innaga oo jaamacadda Hargeysa maalintii uu siminaarku idiin furmay, wejiyadiinaan arkaa, warbixintiinana waan dhegaystay. markii horeba anigoo aad idinku hanweynaa, waxaan already dareensanahay marka sidaa idiin eego in aa waajibkiinii gudateen. baa ina saaran sida uu sheegay mas-uulkii iga horreeyey oo ah fariinta maanta iyo duruusta halka ka qaadatay waa qaan inaad gudbisaan oo waxa weeyaan halkii ummadda ayaynu nahay aad halkeedii ka mid noqotaan. jaamacadda maanta loo qaatay 150 arday loo qaatay afarta jaamacadood ay dhowr 10 kun ee dhiganaya ay u kabto oo ay u noqdaan dad maxay hayday fariinta qaada. hadda runtii facebookii hore si fiican ugu dhacay waa ilaahay mahadi inay fahmeen ardaydii muhiimadda uu leeyahay. markii hore waxaan wax laga qabay shaki baa laga qabay, laakiin markii aqoontii la dhex galay ee uu macallinku u sharaxay ee dhibaatadan la tusay waxay leedahay faa'iido leedahay waxay dhibaato leedahay, runtii maanta ardaydu si fiican ugu qanceen. waxaanu ku faraxsannahay inaanu tababarada dambe ee soo socdana ay noo fududaan doontaan. caafimaadka taranka waa qayb libaax oo ku saabsan weeyaan saameyn weyn inagu leh, saameyn weyn lehna bulshadeenna ku leh. marka inaad arrinka aad iyo aad maxaan ku idhaahay ugu baraarugsanaataan ayaa ayunbaa kusoo gabagabeynaya. aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan cid kastoo hawsha soo abaabushay. maxaan ku idhaahay waanu mahadnaqaynaa. geesta kalena shirkadda sharaabka SBI ayaa abaalmarina guddoonsiisay dadkii ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkii ay dhowaan u soo bandhigtay macaamiisheeda. warbixin amuurta ku saabsanna waxay inoo soo diyaariyey waa ka wariya Xamse Qurbaani. shirkadda sharaabka SBI Coca-Cola ayaa maanta xarunteeda ku soo bandhigtay nambaradii ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka fariin dir oo guuleyso, iyadoo nambaradaasina si toos ah ugu kala saarayay serverka ama kombiyuutarka loogu talagalay inuu kala saaro dadweynaha ka qayb qaadanayay barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ee qabatay shirkadda SBI Coca-Cola. abaalmarinada ay dadweynuhu ku guuleysteenna waxaa ka mid ahaa laptopyo, mobilo, lacag dhan
شبقل دولار يا قبيا كل دوين وياي بحسو شركة دا SBI Coca-Cola وحال كاسي كهلاي مدى حسو كنت شركة دا SBI Coca-Cola محمد ناصر وحانا وفافاين كبحيي سيدي اي اوكلا سارين دادكي كقيب قادن يي برنامج كان بختيا نصيب كا وحيقنا هالكاسي كهدلي تدوينه كقيب قادن يي برنامج كان بختيا نصيب كو يقو كمدها ددكي كو قوليستي عبال مرينتا اي بحنيسو شركة دا SBI Coca-Cola ويقو هالكاسي وقم هدا عديي اديقا عصب اي كسو كرديسي شركة دا شرابك SBI دالكا iyadoo shirkadda SBI Coca-Cola ay dadaal ugu jirto sida ay macaamiisheeda mar walba u raali gelin lahayd balse aanay ku eekeen intan oo kaliya taa oo sii socon doono barnaamijkani waa Xamse Qurbaani telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa maayir ku xigeenka degmada Sheekhna waxa uu kormeer shaqo ah ku soo maray halka ay mareysa wada cusub oo laga hirgelinayo magaalada Sheekh warbixin murta ku saabsan waxa ay noo soo diyaariyay waa kan wariyay Xamse Qurbaani kormeer kan ballaadhan ee ku mariyay maay ku xigeenka degmada Sheekh oo ay ku weelinayeen taliyaha saldhiga degmada Sheekh iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Sheekh ayaa ujeedadoodu ahay sidii ay ugu kordhin lahaayeen habsami socodka wadada isku xidhi doonta xaafada dariiqada iyo bartamaha weyn ee suuqa degmada Sheekh ugu horreyn waxaan kaasi ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor waxaana uu ka warramay faa'iidada ay bulshada ugu fadhido wadadani iyadoo oo wadadana ay qayb weyn ka qaadan doonto dhinaca isku xidhka arrimaha bulshada xaafadda dariiqada iyo dugsiga soos oo dhammaadba ku dhowey imika waxa weeye waa wado kilomitir iyo 600 oo mitir ah oo qadaraas ku helay kambaniga Town Construction Company oo si fiican aad ugu mahadnaqayna sida uu maaragtay imika uu hawsha wado oo wadaad moodeen wadooyinkii horena ka ballaadhan tahay kana tahay wanaagsan tahay aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka waxaa iska kaashaday JBLG-ga dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo iyaguna ku leh maarti percentkoodii insha Allah ta'ala waxaan ku filaynaa wada aad wanaagsan oo aad loo mahadiyo inay noqoto insha Allah ta'ala taliyaha saldhiga degmada Sheekh Amin Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wadadan cusub ee laga hirgeliyay degmada Sheekh wax qabadka halkan ka socda ee maanta hortiisa aynu taaganahay oo muhiimiyadeeda iyo maanta waxtarkooda koowaad iyagu ay lahaayeen xoog 100% baan ugu mahadnaqayaa
waxaan kale u mahadnaqay ninka injineerka ah ee imika wadanka gacanta ku haya wadooyin hore ayaa magaalada jiray sida hawlkarka ee wanaagsan ee daacadnimada ah ee hawshan u wado boqolkiiba boqol waan ugu mahadnaqay in fiiqay xildhibaanka golaha deegaanka degmada saaxil xoog baan ugu mahadnaqay hawshan gacanta ku haya waxaan si ugu sii digayaa dadweynaha degmada shiikh waxtarka maanta wadooyinka loo sameeyey dhibteedana way leedahay faa'iideedana way leedahay in gaadiidku maanta ay qoyan socdaan in tabeelooyinkii loo sameeyo dhowr askar jiifana in loo sameeyo gabagabadiisaguna waxa halkaasi ka hadlay injineer maxamuud cabdilaahi guuleed siiqay oo isagoo ah injineerka dhisay wadadani waxaana uu ka waramay habsami socodka iyo sida ay howlaha wadadu u socdaan kana waxa weeye wada shiikh ayaanu shubaynaa waa ti saddexaada waxaan u mahadnaqaynaa madaxda shiikh oo aada si wanaagsan oo aan kala hadlayn mar walba noola sida ay noola shaqeeyaan taana waxa weeye waxaa ku mahadsan qalabka maalin walba maayarka soo siinayo waddanka uu ka qayb qaatay qalabka dowladda hoose oo wada dhan oo wadooyinka shubaya ayaanu saasaan anugu mar walba hawsha ugu jiraa aanu ula shaqeynaa yalla mahadlay waa xamse qurbaani iyo faysal aadan telefishinka qaranka somaliland dhinaca kalena maamulka jaamacadda golis ayaa xaflad soo dhoweyn ah uu sameeyey ardayda bilaabaysa sanadkan jaamacadda golis warbixin murta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye cabdiraxmaan muuse munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda golis ee magaalada hargeysa waxaa ka qayb galay macalimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda ka howlgala kuwaasi oo hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelina ardayda cusub halkaasi uga jeediyey guddoomiyaha jaamacadda golis ee brofesor siciid axmed xasan ayaa ardayda uga waramay qiimaha waddankooda uu leeyahay khatarta tahriibtu ay leedahay khayraadka dalkan eebe ku manaystay iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto kuwa la doonayo in mustaqbalka ay ka faa'iidaysteenna ay yihiin da'da maanta ee jaamacadaha waddanka dhiganaya wararka kale daawadeel aanu idin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha raysleyaasha caasimadda hargeysa deeq daahir faarax ayaa maanta daafuray adeegyo cusub ay ku soo kordhiyeen raysleyaasha caasimadda hargeysa ka howlgala isagoo faahfaahin ka bixinaya adeegyada cusub ay ku soo kordhiyeen raysleyaasha caasimadda hargeysa waxa uu yidhi iskaashato ahaan iyo maamul ahaan in karaas shaqa xifadan oo aad iyo aad hoos u dhacsaneyd ayantii iskaashada jirtay waxay ku samaysay in karaaskii ugu weynaa waxaanu sanadkan anbu magac dali karnaa inuu yahay sanadkii horumarinta rayisnayaasha jamhuuriyadda soomaaliland taasoo aan doonayno gobollada iyo degmooyinka dhammaantood inaan unu si toosa aan ugu dhammaystirno horumarkan maanta muuqda ee aan doonayno iskaashitahaan inaan wax ka qabanno waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mulkiilayaasha raysnayaasha kala duwan ee ka shaqeeya caasimadda soomaaliland hargeysa waxaana ay soo dhoweeyeen barnaamijkan cusub ee wado guddoomiyaha raysnayaasha hargeysa halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xaruntiisa magaalada stockholm haatana daawadeel ku soo dhawaada qayb ka mid a wararkii dibadda dagaalada ka socda waddanka yemen ayaa haatan waxa ay galeen marxalad aada u adag iyadoo dhinaca kalena la sheegay ciidamada uu hogaaminaya xulafada dalka boqortooyada sacuudigu inay guulo milatari oo aada u xoog badan ay ka gaadheen dagaaladii ay kula jireen xuutiyiinta dalka yemen wasiirka arrimaha dibadda waddanka boqortooyada ingiriiska oo ku sugan dalka sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in uu dagaalku haatan uu maraya wejigii ugu dambeeyey isagoo si weyn u ammaanay guulaha milatari ee xulafada waddanka boqortooyada sacuudigu ay kasoo hooyeen dagaalada ka socda dalka yemen wasiirka arrimaha dibadda waddanka ingiriiska ayaa dhinaca kalena sheegay in ay jiraan waanwaan nabadeed oo laga dhex wado xoogaga xuutiyiinta iyo dowladda waddanka yemen halkaasoo xoogaga xuutiyiintu haatan ay aqbaleen in ay hubkooda kala baxaan goobaha rayidka ah si markaa ay loogu soo afjaro dagaalada ka socda dalka yemen in lagu soo dhameeyo nabadgelyo buuxda oo ka dhacda guud ahaan dalka yemen dhinaca kalena dagaalada haatan ka socda waddanka yemen ayaa wax la sheegay in ciidamada boqortooyada sacuudigu haatan ay u jiraan wax ka yar 70 kilomitir caasimada magaalada sanca halkaas oo laga cabsi qabo in dagaal aada u xoog badani u ka dhaco magaalada sanca haddii aan markaa lagu soo afjarin isla markaana aanay aqbalin xoogaga xuutiyiintu markaa inay si nabadgelya ah ay isaga baxaan magaalada sanca ee xarunta waddanka yemen
دينا عاكالانا قوحون تي لغو قياسي إلا لبا مليان ايا وحاك قحيان قريو هودي بليه اوغدن بي هالكاسو او قحيان دلالكا تشاركا سيدوكالا ايغو قوحون تيكو دلكا يمن قديهيسا dagaal lada aadka u xoog badan ee ka socda wadanka Yemen ayaa wax la sheegay inay kumaan kun qof ay ku dhinteen halka 400 kun ay ku dhaawacmeen iyadoo la sheegay dadka qaxoontiga ah ee haatan ka qaxay dalka Yemen in ay gudaha wadanka Yemen ay ku haysato xaalad bini'aadanimo aad u daran xoogaga takooro dadka ajnabiga ah ee ku dhaqan qaarada Yurub ayaa weerar aad u xoog badan ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin dadka qaxoontiga ah ama xiriyaha marka ay degan yihiin qaxoontiga ku soo qulqulay qaarada Yurub dalalka Jarmalka Sweden iyo wadanka Austria ayaa hadan waxa ka socda in lagu baxriyo qaxoontiga iyadoo wulibana ay aad ugu soo badanayso dalalka Sweden iyo dalalka kale Scandinavianka weeraradan lagu hayo goobaha ay marka ay ku sugan yihiin dadka qaxoontiga ahi ajamin nabi naciibka ayaa waxa la sheegay dhinaca kale inuu ku soo batay qaarada Yurub iyadoo in ka badan 1 milyan oo ruux ay ku soo qaxeen qaarada Yurub taasoo marka cabsi weyn ka abuurtay xoogaga xajirka ah oo ku tilmaamay markan in ay ku soo badanayaan dadka Islaamka ah ee ka soo qaxiyay goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ciidamada booliska iyo amaanka dalka Sweden ayaa waxa ay bilaabeen in ay ku ilaaliyaan helicopter goobaha ay marka ay ku sugeen dadka qaxoontiga ah si aan marka aanay u gubin dadka xajirka ah ee ku nool qaarada Yurub wararka kale caalamkana waxa ka mid ah hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa shaaca ka qaaday in uu sii badanayo fiditaanka uu fidiyo cudurka TB shada cudurka tuberculosis ayaa waxa ay sheegeen maalin walba inay adduunka u dhintaan 4500 oo ruux iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in uu si ba'an u fidayo walow ay jiraan daweyn aad u xoog badan oo lagu tacaalo cudurka TB da cudurka TB da ayaa waxa lagu tilmaamaa cudurada ugu halisaysan adduunka isla markaana galaafta nafa aad u fara badan maalin walba halka daawadeel waxaan ugu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee kala qayb qaadatay wararkan waxaanu daawadeel idinkaga tagaynaa inta aynu aragtino aan kala hawada ku kulmayno sida ayay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.